نوحة كان الله لا تاجراش هذا تاجراش عمر تاجراش قبل لي أرينا هيد إن هاوي يرادن شن قف ليه قفان نقداني وحي أنا جم ماذا حاجة كنت جيي ماشاس واسكتي كرا هدي أنا جم مرسم إننا أنا جم نقول تجسين ولا لو دي حبينك أجيوي جم ملك الكسحة أنا جو مي ومسا سعيد أنا جو عمر يو تيم كانوا سلاح ده اللي شفيه عن ملا وصوص عن ملحن المرة بينا وحقت قضاء سامبا حجران لكن وعفيف واي حدو حدي سومالي سومالي محمدي ان سومالي ده قاهرة كنول يو قف كسو دي بدا كنول داد احترام نقد حيو داد وناك داد او شرف يا هل كنجو حدو انا اني لا دلي ايو ولا لا هيجل دلي ايو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعد سلام يا سوال محمد يا دمان وفل بول وغدا وقال لا فهم هيا وويكيني كنا جيارة عمر كلا سلامي سيدي لي هاي مل في عني هاي جوي قمني دقين يا حالة دينا كورما أنا قال الحمد لله أبا وعاف ما قبا جوي قمني ويسحني هاي إذن كنا سيدو كلا واحد جينا ينو سأسي كبدا جوي قمني ويسحن هذا فرحة دي قلنا لادا تيم كنان آد إياد آد إياد ما حدنا قلنا لبسوكو بكرو halkaas ka sii wada hawsha hawshaad wadaan hawshaad wadaan hawl oo laga aamusi karo ma imaamadiida lama haysan karo cid kasta oo dhibaato haysato oo ummadda Nabi Maxamed gaar ahaan muslimiinta ilaahay meel kasta joogaan dhib iyo kurbo wixii haysta hawda ka mariyo meel abraamishka deesaad ku soo arkisatay deesaad ku soo aragtay titelka waxaan ka hadlayaa ee hoogaa yar oo ku saabsan shu waan oo dhejisnaa in bishii u dambaysay labadii bilood ba aan qaar ku qabanayni gabar fanaanad weyn ba marti ahayd waa dugtiin wafkay tahayna Samsam Cali Roble boqortooyo maasha allah ugu dambeyn qaahran way soo gaadhay الحمد لله وكسوانا بد قاعدي مركز انتاس مركز لغي ما دو شوغي وحربناي انيقا ايو تيم كيجي مسيسيان عمر بيلا وغو هرايو ايادنا برامش كفنانة ديني هايد ارين اي كجرتو برامش كي وحان عرقني حوغا ويرقى سينيه حوغا وحقا سبا كده حرقني وانا غنو قلمين مانا كهدل كرنين waa ka hadli karnaa laakiin inaan ka hadalno ma rabno marka saas la jigeed waxaan jeclaysanay inaan barnaamijkaas faraha kala baxno dhammaantayo anagoo isku duuban inaan hal mar faraha kala baxno maxaa yeelay barnaamijka sidii aan filaynay ma ahayn barnaamijka anaa ku qofkii fanaanada ay la soo xadheeday anuu ahaa hawsha galay uu tiray anigu ahaa se ay u soo sheegtay markay ii soo sheegtay hawsha halkii baa ka galay musiciyaanka soo qabtay gabadhii kale fanaanada soo qabtay waan isla wada hadalnay waan sheekaysanay si fiican waan mawada adu waa saxoog wareysanay hawsha soo dhaci lahayd iyo wixii oo dhan boostigii hawshiisii baan anu gaar ahaan galay keenan ahaan hawshii ana boostigii diyaaristiisii disaynkii wixii baan galay waan sameeyey meeshii tikidada laga soo daabacay baan tegey meel horta intaanan boostiga sameyn waxaan soo diyaarinay boostiga marka la daabacayo waxaa la tikidka marka la daabacayo ama boostiga address ama ciwaan inuu yeesho waa qasab weyn marka sidaa la jeed waxaan soo horta ku xoogga saarnay saanu soo heli lahayn qaacadii ama hoolkii uu ka dhici lahaa shuuga habeenkaas ugu dambeyn alxamdulilah waan soo qabanay hool heer sara aan soo qabanay lacagtii 50% bixiya guri waan soo bixinay ugu dambeyn anigiyo waxaa isla soconay markaas asxaab rag asxaab nahay oo halkan ka aragteen subeeta kowka yahay FJ Mahad iyo gabar asma yar oo fanaanadu daaxiba u tahay baa isla soconay maxaa yeelay dhanka fanaanada de gabadhaas baa nagala socotay oo kharashkii waxaas oo dhan ayada dambareysay anigu waxuun baan qabanayaa maahane wax oo kharashoon bixinaya horta ma jiro ma jirin marka hawsha se u socotay
هاوشي وحان شيغاني ماه وحان ليه هاي أنا قبطي ماه شيكاد وحان وقود قول ليه هاي معنا وحان عربو إن عني راهدو وحايت هاي شوغي ما دامون أنا وكبحني شوغا هدي هدو علا دي ماتو ماشان قاحر على إرادة دادك جوغان سيفي حبو قرن يعني آد بو دبانت يا ماشان قاحر على إرادة آد بو دبانت هاي دادك جوغان aad bay u dhib badan yihiin, waa la is garanayaa si fiican. Intoodoo badan waa dad aad iska dhib badan, hadalyaan waxbay nagu daalina. Barnaamijkaas anaga ahaan kor baan uga baxnay. Gabadhii walaashay waxa kale la hadlayaa taageerayaasheeda, taageerayaashii Cumar, taageerayaashii gabadhii Arin ahayd, haba yaraadaan shan qof lix qof ha noqdaane. Wixii anaga madaxayga ku tegayay meeshaas waa iska tegi karaa. Haddii aad naga maarsamaynina annaga nagu tegeysayna walaalow. دي حبينك جويغا ميلك لكو صحو أنا مي ومسا سعيد أنا أقو عمر يو تيم كانوا أسلح هذا اللي شفي عن ميلا وصوص عنا ملحن مرة بينا واحد قد قدو سنبا حجران لكن هو عفيف واي حدو حدي سومالي سومالي محمدي سومالي دا قاهرة كنول يو قفك سودي بدا كنول داد احترام لقد حيو داد وناك داد شرف يا هلكن جو حدو إنا أني لا دلعي أيو walaal hayga la dhaleeceeyo ma rabi meeshaas hadday ceeb alle kama soo saaray wixii negative ee kasoo baxa ana waa ka madax banaana aniga iyo tiim qaahiro tiim fancaata meesha ku hayaanahay waxaa inada qaar iska heeseysa marka inaan maaha anagu kuma jirno waxay meeshaas ceeb ka soo baxa cidii saarmayso ha saaranto gabadha walaasheena marti bay noo tahay iyada wax eedana kuma laha dhaliil kulli way yaali kartaa haddii dhinac laga eego laakiin inaan iyada wax eeda saaro nothing wax eeda ay leedahay ma lahan maadaama qofka marti kuwa gurigaaga jooga si kastaba kaaga haddu xataa qalad kaa galo lacala markaad mininkiis u raacdid dhowraa markay gurigaaga aad joogtay waxaas adigu samaysay laakiin asagoo marti kuwa inaad tiraadid qaladkaabaad gashay iyo qaladka miy juugiga u saxnaado guuliya gobonimo maxnaa hadii maxaan iraahdaayo kale ani hadalka inaan hadduu hadalka bato naxligiisa badanay sax marka alxaasin warku saab ku dhan yahay aniga iyo walaalahay arin fanaanadeena musiisiyaan saan hawsha u wadnay waa nuulo qurux badnaan weyday iyo sidii ay rag kale u wadeen hadalla waa ka dhadhaceen oo magaalada waa iska dhadhacaysa hadalladu waa iska warwareegaa markii anaga wixii hadal dhacay nama qabto qof walba wuxuu yahaa qabta anaga nama qabto wixii hadal la tuuray iyo wixii hadal la yidhi iyo wixii maxay nama qabto anagu sheekada meesha waxse wax u socdaan waan fahmi weyne waxaad meeshaasna markaan cabirka saarnay meeloo waxay la eg tahay aan si wanaagsan wax uga socon markaas halaajigeed anaga waa ka gaabsannay dib baana uga baxnay ceeb miyaa dadtaas soomaali ceeb miyaa ya arrintaas waan ka gaabsannay shugaasna gabadha walaashay caloosha usii dinay dee sanadka cusub waa lasoo dhaweeyo sanad gaaleed waay sanad gaaleedka lasoo dhaweeyo bonane bosontim waa dhihi jirnay rajowdi happy new year kullu sana mise taas carabi waxay ahayd kulli caam waantum bikheer war iyaga macal ciid milaadigii kulli caam waantum bikheer kullu sana la kulli sana waanta dayb waay xataa taaw iska yidhahan kulli sana waanta dayb ciid mila maxaa badan waxay gashay hadal badan haan ma buuxsho barnaamijka inuu fogaado ma rabi marka intaa yar riiska oo weysiiska aan rabay fadla waxaan kaa codsanaya haddaa nagu cusub tahay subscribe-ka dhac ku siiso sidaad noogala mid noqotid oo doontana saaran ee xawaaraha ku socota aada noola korsanaatid laagtuna muhiim bay tahay sheerna igu qabo barnaamijkan aada baan sheer ugu baahanay inuu meelo badan gaaran raba dee cayayaanka weli waa isbaraagaraynayna weli waan buufinaynaa
ستيل وان بوفينينا ايا كاسو يا ان شاء الله ان هسه عصمنا سو دا دوي لا يرادو او كرباش يو سوجرا يا ور حد لا يدار ولا يدار ولا يدار يا افضل ولا ذهب المولدجري يا افضل ولا ادو ذهبها نكي دا دانسدي ايا كل اللي في دي مركز إن شاء الله البرامج كن كحيين ده كل من أولا واحد يجي تيجي باي باي.